asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa qeybta lixaad ee taxanaha xusuus qorka allah u naxariistay jaamac maxamed kaalib taliyihii hore ee sirdoonka soomaaliya qaybahan dambe oo uu kaga hadleeyey marxuumku xukunkii askarta iyo waxyaabihii ka dhacay soomaaliya ayay qaybtanina ku xidhiidsan tahay qaybihii hore waxaanu ku bilaabayaa sida tan hargeysa waagaas waxaa mar guddoomiye gobol ka noqday corneyl bila rafle guuleed kadib kaasi oo noqday jenaraal uu nidaamkii iskaa wax u qabso mashaariic badan ku fuliyey odayo u bogay waxqabadkiisiibaa kula teliyey in cashuurtii laga qaadi jiray qaadka lagu kordhiyo xoogaa dul saar ah oo loo dul saaro iskaa wax u qabso si mashaariicdii iskaa wax u qabsada ahayd loogu helo dakhli dheeraad ah iyo joogto ah bile sidii buu yeelay wuxuuna yareeyey tabarucaadkii dadweynaha la weydiin jiray marmar mashaariic waaweyn la hirgelinayay mooyaane bile rafle waxa uu barnaamijkii iskaa wax u qabso u xil saaray guddi uu ka dhex magacaabay dadweynihii muddo kadib bile gobolkii waa laga beddelay iskaa wax u qabsadii sidii bay usii socotay mashaariicse laguma fulin jirin bile rafle kadib waxaa iska meelaysan jiray mas-uuliyiintii xukunkii askarta ka wakiilka ahayd ee bile ka dambeeyey iskaa wax u qabsadii waxaay noqotay cashuur dadban oo joogto ahayd waqooyi oo dhanna ku fiday shaqaalihii dowladdii meel ay dalka ka joogeenba kuwii cid ka yaqaanay mas-uuliyiintii madaxdii sare ka agdhowaa waxa ay dooneen in waqooyi loo bedelo gaar ahaan waqooyi galbeed kuwa badanna kuwa badan baana sidaas ku guulaystay oo waqooyi loo bedelay kuwaasi mas-uuliyiintii beddelka u qalqaalisay waxa ay usoo diri jireen hadyado qaali ahaa waxay ahaayeen hadiyadahaasi qaarkood baabuur qurxoon oo kuwa xarragada ah mas-uuliyiinta qaarkood safarro badan ayay waqooyi ku tegi jireen marka ay halkaas gaadhaanna waxaa loo ururin jiray lacag lagu tilmaami jiray sooriyo ama ay ku sheegi jireen martegelin laakiin si ahayd laaluushta hasoon lacagta waxaa laga qaadi jiray ganacsatadii qaarkood er iyo madaxdii hay-adaha dowladda oo ku iibsanayay in aan waqooyi laga bedelin mid mas-uuliyiintaas ka mid ahaa oo waqooyi galbeed aada u tegtegi jiray ayaa mar sooriyo loo ururinayay sidii caadada ahayd waxa diiday in uu waxbixiyo maamulihii warshada sibidh oo laga dhisaeyey magaalada berbera oo magiciisa la iigu sheegay buulle aniguse aanan aqoonin mas-uuliyiintii gobolka ee mas-uulkaas sare suuriyada u ururinayay oo uu ka mid ahaa madaxii hantidhowrkii waqooyi ee waagaas waxay damceen in ay buule dembi u sameeyaan buulle waxa uu qaboojiyeyaal ugu iibsaday xafiisyada warshadii sibidhka kana iibsaday ganacsada berbera deganaa cashuurdhaafna waa loo ogolaaday madaxii hantidhowrku inta uu qoraaladii ku saabsanaa qaboojiyyaasha oo dhan ka qaatay xafiiskii madaxii cashuuraha ee berbera ayuu ku dacweeyey buulleh ganacsadihii iyo xisaabyihii wasaaraddii maaliyadda oo lacagtii iibka bixiyey in aan ganacsaduhu qaboojiyaalba dalka keenin oo wax la kala iibsadayna aanay jirine lacag dowladeed been lagu qaatay sidaas ayay sheegeen saddexdiiba waa la xidhay waxaana lagu dacweeyey dembi ciqaabtiisu waagaas ahayd dil ganacsadaha isirkiisii hore waxa uu ahaa hindi laakiin saddex jiil ama saddex fac ahaa soomaali oo ayadiis hooye ahayd soomaali waxaan ku ogaaday arintaas ganacsadaha oo xaaskayga walaasheed qabay mana ahayn nin laga feli karayay inuu been abuur ka qaybgeli karayay nasiib wanaag ka hor intii aan madaxdii hanti dhowrku ee waqooyi ka qaadanin xafiiskii madaxii cashuuraha ee berbera qoraalladii ku saabsanaa qaboojiyayaashii nuqulkii koowaad ee orijinaalka ahaa ee cashuurdhaafkii iyo wixii la mid a ayaa loo gudbiyey xafiiskii madaxii cashuuraha dalka oo dhan ee muqdisho ibraahim cilmi bullaale oo ka mid ahaa saraakiishii wasaaradda maaliyadda oo ninka ganacsadahana yaqaanay ayaa aada isugu hawlay in la helo nuqulkii koowaad ee orijinaalka ahaa ee ku saabsanaa qaboojiyaasha wuuna ku guulaystay annaga oo nibankaas noloshoodii ka samirnay oo maxkamadayntoodii uun la sugayey ayaa goorfiid ahayd aniga oo subaxii xigtayna doonayay in aan u safro ka qaybgal aan kaga qaybgalayay magaalada jineefa shir lagu qabanayay oo ku saabsanaa arrimihii qaxootiga qaaradda afrika waxaa gurigeyga iigu yimid sawir fotogobi ah oo nuqulkii qaboojiyayaasha ah deg deg baan ugu geeyey xeelaalyihii guud ee maxkamaddii badbaadada cabdinuur yuusuf waana iska safray subaxii dambeba cabdinuur wuxuu ka hubiyey qaybtii cashuuraha ee wasaaraddii maaliyadda in sawirkii nuqulkii qoraaladii qaboojiyayaashii saxda ahaa kadibna wuxuuna ku-xigeenkiisii joogay waqooyi la ohan jiray axmed calisow amray in uu arinta dib u soo baadho ku-xigeenkii xeerlaalihii berbere ayuu tegey diiwaankii baarlamaan booliska ilaalinta cashuuraha ee iridda dekedda laga galo lagana soo baxo oo wax kasta oo soo dega ay soo maraan ayuu ka baadhay in ay qaboojiyayaashaasi soo mareen waana ka helay kadibna waxa uu u tegey madaxii cashuuraha oo weydiiyey qoraalladii ku saabsanaa qaboojiyayaashaas madaxii cashuuruhu wuxuu u sheegay in madaxii hanti dhowrka qaranka ee waqooyi daasi ka qaatay ku-xigeenkii xeerlaalyuhu qoraal buu ka qoray oo ka saxeexay madaxii cashuuraha berbera kadibna ku soo noqday hargeysa oo madaxii hanti dhowrka weydiiyey qoraalladaas ma ogi waxa uu ugu jawaabay waxaase jirtay in mas-uulkii lacagtii sooriyada ahayd loo ururiyey oo ay ka dhalatay in niban aan dembi gelin xukun dil ah lala beegsado uu guddidii amniga qaranka oo uu xubinka ahaa ka fuliyey in aan maxkamadii hanti dhowrkii waqooyi lagu dacweynin dembigii been abuurka ahaa oo uu ka galay dad aan iyagu dembi gelin mana la dacweyn ninkii been abuurka intaas la eg sameeyey nibankii dilka u xidhnaase waa layska sii daayey hase yeeshee ciddii u baahata faah-faahin arrintaas waxaay ka caddaysan kartaa cabdinuur yuusuf xeerlaalihii guud ee maxkamaddii badbaadada ee xukunkii askarta mas-uulkii musuqmaasuqa kor ku tilmaaman daraaddiis loo galay isku day in la dilo dad aan dembi lahayn waxa uu laba guri oo waaweyn ka dhistay xaafaddii la odhan jiray booli qaran ee ku taallay magaalada muqdisho guryahaasi oo uga karaysnaa sharikaad baadritaan shidaal u joogay soomaaliya oo maraykan ah burburkii xukunkii askarta ka hor hadda ninkaasi toban sano ku dhowaad kii ugu dambeeyeyna dowladda soomaaliyeed buu dhowaan ka hor mansab weyn ka hayey sidaas ayuu yidhi allah u naxariistay jaamac maxamed qaalib isaga oo qaybo kale si warramay dhacdooyinkan waxauu yidhi riwaayaddii iskaa wax u qabso kuma dhammaanin intaa kor ku sheegan waxayna qayb ka ahayd arimihii sababay kala go-a dalka waagaas dalka sicir barar baa ka dilaacay arimihii sicir bararku si xooggan u saameeyey waxaa ka mid ahaa dadkii bukaan jiifka ee cisbitaalada ku jiray qofkii bukaan jiifka ahaa waxaa u qornayd in lagu masruufo laba shilin oo soomaaliya maalintii taasi oo ahayd mid xukunkii ingiriisku ka tegay oo aan markan dambe koob shaah ah goynaynin isla waagaas waxaa dalka ku soo noqday dhalinyaro waxbarashadoodii dibadda kusoo qaatay markii ay xogogaal u noqdeen duruufihii dalka ka jiray gaar ahaan iskaa wax u qabsadii iska socotay oo cashuur dadba noqotay dalkiina aan waxba loogu qabanaynin iyo dhibaatadii bukaanjiifkii oo gaajo u dhimanayey cuduradii hayey ka horba qof lahaa cid dibadda cunto uga keeni kara oo keliya ayaa bukaanjiif cusbitaaladii ku noolaan karayay dhalinyaradii mutadawiciinta ahayd guddidii iskaa wax u qabso oo bila rafle sii dhisay ayay kula teliyeen in lacagtii iskaa wax u qabsada ahayd laga masruufo bukaanjiifkii cusbitaalada ku jiray xubnihii guddidu oo aan marnaba arintan xasuusanin waa ku baraarugeen sidii kuwo hurda ka soo toosay oo kale waxa ay islamarkiiba go-aamiyeen in qofkii bukaan jiifka ahaaba lagu masruufo lacagdhan shan iyo labaatan shilin maalintiiba arintaasi waxa ay jugweyn ku noqotay danihii mas-uuliyiintii ka wakiilka ahaa xukuumaddii askarta waxay abaabuleen in dhalinyaradii loo abuuro dembiyo culus waana u suurtowday arintaasi oo labaatan ka mid aha dhallinyaradii baraarugtay waa la maxkamadeeyey afar iyo toban ka mid ah waxaa lagu xukumay xabsi daa-in ama madaxaha ku furto siddeed sannadood ayay ku xidhnaayeen xabsigii labaatan jirow waxaa muddadaas kadib dhalinyaradii lagu soo daayey culays xukuumaddii askarta kaga imanayay deeqbixiyaashii dunida gaar ahaan maraykanka oo baarlamankoodii ama koongareskoodii ay joojiyeen caawimo ay dowladdii maraykanku waktigaasi siin lahayd soomaaliya hase yeeshee sii deyntaasi waxa ay ku beegantay in yar uun ka hor burburka xukunkii askarta maxkamadayntii dhalinyaradii lagu xukumay madaxaa haku furto ama xabsi daayinka waxay waqooyi u horseeday deganaansha la-aan xukunkii askartuna waxay kusoo rogeen hargeysa amar dibad socod la-aan ah ama waxa loo yaqaano bendow kaasoo bilaabmin jiray salaada duhur kadib ciddii markaas kadib meel hoygooda dibadda ka joogta lagu arhko waa la qaban jiray lana ciqaabi jiray kuwo is-iibiya oo isku furta lacag mooye dekedii berbere waa la xidhay oo waxba lagama dhoofin jirin waxna lagama soo dejin kari jirin badeycado badan oo dadweynuhu lahaa oo xoog ogaan la-aan in dekedu xidhnayd ku yimidna waa la dhacay dekeda boosaaso looma dhisin in dadka waqooyi bari lagu dhaqaaleeyo waxaase loo dhisay in ay berbere bedesho si dhaqaalihii dadkii waqooyi loo curyaamiyo waxayse noqotay qolo dhibaatadeed waa qolo kale faa-iidadeed masaa'ib alqowm cindalqowm fawaa'id hase yeeshee soomaali oo dhan baa u ayday dhismihii dekada boosaaso oo kuwa waqooyi ka mid ahaayeen hase yeeshee xidhiidrkii ganacsi ee waqooyi ee waagaas muddadii ka hadhsanayd xukunkii askarta waxa uu ku xidhmay jabuuti iyo etoobiya shan iyo tobankii bishii julaay sanadkii kun saaaboqo iyo sagaaliyo sideetankii oo ahayd maalinimo jimco ah dhowr masaajid oo magaalada muqdisho dhexdeeda ahaa waxaa ka dhacay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo culimo dowladdii xukunkii askartu xidhxidhay kadib markii la dilay baadarigii kaniisadii gatoliga ee magaalada muqdisho habeenkii ka dambeeyey waxaa degmada madiina wada jir ee muqdisho oo aan iyada bannaanbaxba ka dhicin laga qabqabtay toddoba iyo afartan qof oo rag ahaa lix iyo afartan ka mid ahay waxay ahaayeen beesha isaaq midkii toddoba iyo afartanaad waxa uu ahaa wiil yar oo samaroon ahaa kaasi oo joogay isna gurigii eeddadiis caruur isaaqa dhashay dhammaantood isla habeenkii baa la geeyey xeebta jasiira ee galbeedka magaalada muqdisho oo lagu laayey laguna wada aasay xabaal wadareed ciid uun lagu rogay iyadao oo aan god xabaaleed loo qodin waana laga tegay nin kelidii ka badbaaday geeridii dhaawacsi soo gaadhay ayaa ciid xabaaleedkii ka soo gurguurtay oo maalintii dambe magaalada muqdisho soo gaadhay oo warkii sheegay iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidankii dadka laayay oo uu qaarkood garanayay sidaas oo kale ayaa waagaas dad badan loogu laayay meelo badan oo waqooyi ahaa oo ay gaar ahaan ka mid ahaayeen magaalooyinka hargeysa berbera burco iyo ceelaf weyn biyo shubkii waxyeelooyinkaas aan kor ku soo sheegnay waxay ahaayeen diyaarado madaarkii hargeysa ka kacay ayaa isla magaaladii hargeysa duqeynayay oo badankeedii burburiyey dadkii oo ka qaxay hargeysana diyaaradihii waa ay ka dabategeen oo rasaas ku rusheeyeen ururadii shisheeye oo danaynayay xuquuqda bani aadamku waxa ay qiyaaseen in duqeymahaas iyo darxumadii la xidhiidhay oo ka bilaabantay waqooyi bishii february kun sagaal boqol iyo laba iyo sideetankii konton kun oo qof ku nafbixeen waagaas wasiirkii arrimaha dibadda ee ingiriiska sirgovry how ayaa isaga oo jabuuti maraya ku dhawaaqay eedayn uu ku eedeeyay dowladii soomaaliyeed ee xukunkii askarta mid dadkeedii xasuuqday mas-uuliyiintii xukunkii askartu waxay isku dayeen in ay iska moosaan eedeyntaas oo muujiyaan in dhibaatooyinkaas oo dhan ay dadka isaaq sababeen dadka isaaq dhaqan ahaan badanaaba iskuma wada raacaan lidku ahnansho kale haddii aanu jirin cadow saddexaad kaasna waxaa si sahlan ugu abuuray xukunkii askarta qaybtaasina maanta halkaas hay noo joogto inshaa allah la soco qeybtan qaybta xigta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu